munaasabad seer sare loo soo gaasimay isla markaana lagu soo dhaweeyay xildhibaana kamid ah baarlamaanka 12aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodii ay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa xafladaad u qurux badan loogu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda ayaa waxay ahayd mid lagu taageeriyay afarta xildhibaan oo kala ah xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, Umar Cali Isaaq, Umar Balash, Xawis Sokor Cali, Abdulweli Maxamed Ibraahin Xabsade, sanatarka tirsan sanataradii lagu doortay magaalada Baydhabo iyo saddexda xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka 12aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku metelay doona Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed. Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid seer sare loo soo gaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha malaaqiyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaanada cusub ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dhowaan laga doortay magaalada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Goobta ayaa waxaa hadal kala duwan ugu horeyntii ka soo jeediyay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay oo isugu jiray haween iyo reeg. Waxa kelmadu kooban oo halday hubkooda markuu weyn baan hambalyeeyay dhammaan xildhibaanada oo federaalka oo Koonfur Galbeed doodo intiruba oo ay iska jiraan alamka hoos iyo sanatarada gaar ahaan beelweynta oo la isaamay geenka xafladda tagan ee Sokoy. Unuma aragan wadi horta xafladdu waa xaflad eed iyo aad qiimaan leh, weli ma aragna maana la kulugna laysan walbadan xildhibaanka nagati ma aragna lama xildhibaan oo meelna Sokoye oo xaflad ka dhigada weli ma hana marna. Eedaan faraxsanag ee kuwani farxad wigin ahaa angana ku qiib qala xafladdan isku duubnida iyo wadajirka eeda muujiyaasa xaqiiqdii taariikh leen hel maama korna Koonfur Galbeed ku dhiina meelo kale ay hadda ku dhiideen oo ogaayna suubi iyo oday shoose in isla fadhiyan arago haytaan antii gulubku laga jareenayay ko inshaal ma qonaan horta mahad gaar ah waasay nagaan xafladdan sharafta leh oo xildhibaanada la ka dhawaayo oo la ka taageero anig geeka ka qayb galno farxad weyn aan leenaa. Waxaa sidoo kale goobta ka hadleen xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta lagu casuumay xafladdaasi. Bacda salaam, anigana waa ku faraxsanahay in maanta aan ka soo qayb galo xafladdan. Wixii ammaan ahaa iyo wixii dardaar ahaa waa dadkii iga horreeyay ayaa meeshan ka jeediyey. Ani keli inaan u duceeyo oo maadaama xildhibaan isla nahay in mas-uuliyadda naloo dhiibay Ilaahay nagu garab galo. Xafladdu waa qurux badan oo tusaale muujiya maneega midnimada baarlamaanka 12aad oo geenku maaragahay. Taas wali xaqiiqad ee sidii siin doogtiin wali aan dugu horreeyay wali jarjaray dad qofal beenisa goonaa xafladda dhekada, laakiin feeraawkay way aragahay geenka xaflad sugudayo dhekadeen xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi waa mudane ka tirsan baarlamaanka 12aad ee maanta xafladda loogu qabtay magaalada Baydhabo. Umar Cali Isxaaq, Umar Balash iyo sidoo kale Xawis Sokor Cali ayaa dhammaantoodii waxay u mahad celiyeen xafladdan cid walbo soo qaban qaabisay iyo cid walbo gacan ka geysatay. Ugaaska guud ee beelida Isaamed ugaasmadeedo Ilaahay karaami Ilaah mahsuni marka lamaad may maanagaana may leedahay beelo guud ahaan beelalay Isaamed gabrojo kuritiyo odayaalasho dhallinyaradii oo dhammaan dali dibid may bulrugan eedan maasiin waa eedan ka maanagaana beelalay Isaamed ugu jeedan oo dali dibid ka nool iyo abaabulkum ee dadaalkan quruxda badan Soobiyaan abaabulkum ku hormaynay Soobiyaana maalintii shalay haynti inay todoba marana niisaari idamalaan oo gaal fara badan laga goori dhaqaalahaas oo dhan may biyahaya dhallinyaro laysaan ee dalka iyo dibadda ka nool biyahayan nolol noo baahay male isla markaasna ee beelo laysaamed lankii horta raalahaada kaftan badan dheegay laysaan lankii diida wanu laysaanga ana laysaanga nahaada doogna wari weelasaana wari ogaadasaana laysaanga ana laysaangana ma waa ka dhimada doogna laakiin digili mirfle ana wari ha ku jeednay mirfle wari ha ku jeednay deegaanka Koonfur Galbeed qabiil lan walba dareero title hirigna wali matelahay qabiil inuu qabiilku matelna ay la diidnay ay la dhibsanay raalahaada 104 ka raalahaada dadka dhibsadahay
ملاق محمد علي عدو وملاقة بيشا وحانو او كلو دردارة مي حلوانة ان اي بيشاني اي هاشو متلات طبا وحانو او شاقي ان او اد او فرحسين يحي اسلاماركانو او شاقي ان مرول بو او كود دقنان دونو اسلاماركانو او اللي حساب تمي دونو افرتان مدنة اي ماان تحفلة دلوغو قبطي مغالة بايدا بو احرون دوكو ميلغار كوا كو فرقل بيت سوماليا ماانان موتجا ايليا دان فرحسنا dalan yaran geeko xilbanaan intanka xafladii lonkoy waray waa dawladda federaalka ayaan hambaliyeen hambaliyo dalan yaran oo xilbanaan farta bilaabin bilalla walin doorday Soomaaliya gaar ahaan konfur galbeed inuu qodobaan helwana konfur galbeed dadku roobay digil in marfaaga Soomaaliyeed konfur galbeed wali waa Soomaali ka koobanta Soomaalida samaysilaa leysaan midraa taasab fadhan gaar ahaan beelyo ku dhaladeen yimidraa wali ku fadhiye dalagyadaas ay qoraalaha hadooga gagaabiye xilwaanadi hor haddadaan garab soo la gala maliido yar wali tabartu ay haqoobadeen waqtiyo hagaadeen koraastun wali sunnaaytay labaatan iyo koob fataawiyan tin sunnaaytay oo anti mushaqa jeertay ma anti amin kooyti mudanayaashan baarlamaanka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku metelay doono koonfur galbeed ee maanta xafladoodii ka dhacday Baydhabo ayaa waxa ay yihiin 4 qof oo aad u daayir isla markaana ku metelay doono baarlamaanka mid ka mid ah beelaha deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxana dhawaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah koonfur galbeed Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed